ما أنا أركي ترينا هاي نن عناب حنا يا أنتو نوي ما هذا إله هذا ور إلهي بين كعب سوينا يا وحنا إنه كمد عينه إنه عينه إلهي كعب صنو رجع يدمر كهيز عفين وردول مجا ودمر بعنو دمر دمر كو دول مبان رب وإذا كجلا يا نعفيه ما أنا أركي ترينا ألك وحنا أم غنس إنه الإسلام يا هاي إلهي نكو حيرا إنه يا هاي إنه السبيل الله أصعنا يا بعنو أم غنس kohallaya magaca Amoud Foundation gaar ahaan wakiilka soo Central Somalia Amoud Foundation waxay ka qayb qaadatay abaarihii adkaa Soomaalida oo bixisay siman waxaan in mudaaraba aan la daala dhaceynay in aan kaalmeyno dadka abaarta sida baan u saameysay gaar ahaan Muqdisho ilaa Bay Bokol in mudaba waxaan ka shaqeynayay gobolka Bay gaar ahaan magaaladiisa Baydhabo dadkii ka soo barakacay gobolkaas una soo hayaamay halkaa ee Baydhabo inay ka helaan cunno iyo biyo sidaas darteed waxaan meesha joognay in ka badan muddo bil runtii waxaan ka bixinay ilaa 1200 oo qoys ayaan siinay raashin isugu jira bur, bariis, sonkor iyo saliid qoys walbana wuxuu helay 25 kilo bariis ah 25 kilo bur ah caag saliid ah iyo gasacana bur ah iyo waxaa la oran jiray sonkor sidaas darteed 1200 oo qoys ayaan muddo bil gudaheed ayaan ku siinay raashinkaas ku gaarsiinay tira intaas ka badan ma waxaan siinaynay in ka badan 3 bilood biyo dhaamin baan u sameynaynay oo 3 bilood aan u wadnay biyo dhaamintaas xilliyada ugu adkaa inkastoo aysan weliba dhibka aysan ka bixin maalinba maalinta ka dambeyso ay dadka iskaga daba imaanayaan ayagoo kasoo hayaamayo meelo aada u fogfog gobollada Bay Bokol gida ka imaanayaan jubbada dhex ka imaanayaan marka saas darteed dadkaas waxaan u sameynay inaan ka caawino xagga caafimaadka caruurta siiba iyo haweenkaba tan kale biidamin ilaa 10,000 qoys way gaarayaan inta aan biidamin u sameynay ilaa 2,800 oo qoysna waxaan u sameynay gargaar caafimaad marka intaas waxaa noo dheer shaqooyin dheer aan u sameynaynay inta meesha joognay dib u dejin dadkaas oo soo hayaamayo maalin maalinta ka dambeysa alxamdulillah rabbil caalamiin arrintana weli fari kama qodno xaqiiqatan baashi markaas si uu eegtid hadda unbay bilow tahay Amoud Foundation kaalin aad iyo aad lixaad u leh way ka qabatay laakiin markii si loo fiiriyo baahida jirtana in xoolihii ay dhaqan jireen ay ka dhamaadeen beerihiina 3 sano buusan roob ka da'in والسلام على سيدنا محمد آخر أنبياء المرسلين. We are in Nugal region. This is our second distribution for food today. Imagine, brothers and sisters, if you are at home,
This is where the family of seven, this is where they stay. This is where they sleep. Those from rice, this is where they sleep, there where they stay. You don't see any utensils, you don't see any food, you don't see anything. The only thing they are waiting is help from Allah subhanahu wa ta'ala and from the brothers and sisters who's going to watch this video. This is how your brothers and sisters in this region, this is how they make a living. You don't see any food, you don't see any utensils, I don't know where they cook, but this is where they stay. This is, that person has more stuff. This lady, this family has only one. They have only one, there's nothing inside. There's nothing inside. When you see on TV, and when you listen and when you read, you think that this will not happen. This is impossible. But this is the reality on the ground. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala will take care of these brothers and sisters. And also those who are listening and watching, you can see this family. Where are they going to get the food if we don't come here today? Who are they going to depend? So this is the worst drought by far in the Horn of Africa. 6.2 million only in Somalia and another 10 million in Kenya and Ethiopia. So this is our third day. And this is one of the devastations that we witnessed. And we want to let you know that these brothers and sisters are waiting for you. So please, go to Amoud Foundation. And please generously donate. وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن Yeah, there are almost 400. Yeah. This is a youth group who organized themselves. And they've been working. These are the youth group, and this is one of the empowerment that Amoud also can do. We don't work on the ground, but these are the brothers and sisters. These are the youth who work. Abdulrahman, how could I say? Shagala waan ku bilowday volunteer anagu shakhsiyan aniga faadumo haddana wali waa ku wadnaa waxayna bilaabatay diracda markay dheeratay biyo la'aan iyo baadlaan arri ka dhacday waxaan ka bilownay kaam ku yaala degmada Buurtinle gudaheeda oo sidaan oo kale dad ugu soo qaxeen waxa noogu horeeyay oo hay'adii u horeeyay noo caawinaadu naga soo gaadhay kamid ah Amoud Foundation waa markii saddexaad oo aanu bixinayno deeq laga soo gaadhay Amoud Foundation hay'adaha lamid ah waxaan leenahay sida Amoud oo kale hal arko deeqdiini soo gaarsiiyo dadkan u baahan hooyada dadkan u baahan yihiin roob hadda iimaanay xil roob baa lagu jiraa hadii Ilaahay raxmad keeno daqafka buushka degan biyaaba kula tagayaa qabowgu noo ga si daranba marka waxaan leenahay baco iyo guriyo ku haboon dadkan ha loo dhiso hadda meel biyo ku shubtaan ma haystaan فترة ترى غير بيكيد ما له هالكاني هلا نمرك إن شاء الله وهلا دداله دت كاسنا وحلا قبته سوريان هوي منا مرة ده عن هوي بتشوقين بهاد حاجة بركة دي تشوقان بيو. Their immediate need is they need this tent. This is not going to rain. This is what's going to happen to them. So they need at least a shelter to protect from the rain and also from the elements. So immediately they need that. And also there are almost 400 families in this camp. But we can only afford to bring 170 families. So they're going to split with this. So they need immediate ration, immediate dry food. And we ask this also youth empower themselves. When they have seen the situation, they join together, and that's what they're doing. You know, they don't get paid. They are volunteers for the community.